أحمد محمد محمود سيراني مدحمنا سوماليلان أيا كلان بلار لقات أي قدومية هاي تشقالها دولة سوماليلان شرماك محمد قيلي كلان كانوا مدحمينه لقات أي قدومية هاي تشقالها دولة شرماك قيلي وحكوة اللي كمشين كا هاي تشقالها دولة سوماليلان كلان كانوا وهامد البابد وحدنايان وحمر كوصوي اللادس حافة وغول يا فاين كمدحتوين سوماليلان بسين آدن إغدير وحانا حضالد يا فاين كمدحمينها كمدحا wuxuu maanta kulan ballaaran la yeeshay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka iyo komishanka shaqaalaha dowladda oo halkan hortayda jooga, kuwaasoo warbixin tifatiran oo faahfaahsan ka siiyey habsami u socodka howlaha ay qaranka uga mas-uul yihiin, ha noqoto qorista shaqaalaha, tayeynta shaqaalaha, dhiirigelinta shaqaalaha, xaqsiintooda, iyo guud ahaanba inay u howlgalaan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland qaabka shaqaalaha dowladdu ay u howlgalaan iyo xaqiijintooda shaqaalanimo. Madaxweynuhu wuxuu warbixin ka dhagaysay mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda oo hay-adda shaqaalaha dowladdu oo guddoomiye horseed ka yahay ay kala shaqaynayso World Bank ama Bangiga Adduunka, taasoo xirfadda iyo tababarka iyo kalsoonida shaqaalaha Jamhuuriyadda Soomaaliland wax weyn ka bedeli doonta. Guddoomiyuhu wuxuu si weyn ugu dheeraaday in hay-adda shaqaaluhu, maadaama hay-adda dastuuri ay tahay, ay u xil saaran tahay shaqaalaysiinta shaqaalaha, wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee qaranku waxay u soo gudbinayaan baahida ay u qabaan in loo shaqaaleeyo, laakiinse cidda xaqa u leh inay shaqaalaysiiso oo ay baadho oo ay xirfadooda iyo aqoontooda iyo backgroundkoogaba ay jeegarayso waa hay-adda shaqaalaha. Arrintaasi madaxweynuhu hoose ka xariiqay in hay-addu aan loo gacan dhaafin oo ay xaq u leedahay inay iyada xusho. Madaxweynuhu waxa kaloo ku bogaaday hay-adda sida durtaba ay u dardargeliyeen ee ay uga miradhaliyeen inay haykalka iyo hufnaanta iyo haybadda hay-addu ay leedahay ay guud ahaanba la dareemi karo in isbeddel weyn jiro. Waxaa jira duruufo dhaqaale iyo duruufo abaaraha oo dalkeena haysta, taasaa waxay keentay in hadda ka hor la hakiyo shaqaalihii dowladda ee la qaadanayay iyo kuwa cusbaa. Xaaladda abaaraha iyo gurmadka dadkeena aanu gurmanaynaa, madaxweynuhu wuxuu go'aamiyey inay muhiimadda koowaad tahay in ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland loo gurmado, la samato bixiyo, ilaahayna la isku xiro. Sidaas daraaddeed shaqaalaysiintu iyo in dad shaqaalaha la qoro waa muhiimadda koowaad ee xukuumaddani leedahay, laakiinse maanta mudnaanta waxaa iska leh oo la rabaa in qaran ahaan aynu wada guntiga diisha iskaga dhigno si ummaddeena abaaruhu haystaan loogu gurman lahaa. Sidaas daraaddeed duruufahaas iyadoo la eegayo shirkii golaha wasiirada ee Khamiistiina la aftay, waxa uu madaxweynuhu go'aamiyey in wuxuu la hakiyo quritaanka shaqaalaha dowladda. Saas daraaddeedna dhammaan awooddeenna aan isugu gelino gurmadka abaaraha. Kulankan madaxweynaha Soomaaliland la qaatay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda shirmaka geele ee waxa uu kusoo beegmay waqti Soomaaliland ay ka jirto shaqo la'aan baahsan, taasoo dhalinyarada ku nool magaalo weyn ee Soomaaliland u fadhiyaan ama la'aan iyo weliba shaqo la'aan baahsan oo ka jirta guud ahaan Soomaaliland. Lama garan karo waxay ka bedeli doonto kulankan madaxweynuhu la qaatay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, kaasi waxyaabo badan la isku lala foo guray. Face Reese Khan, Warka African Cable TV, magaalada Hargeysa.